baynaba maxay ka aaminsan tahay mukhtaar roobow? Hadda aan idin la hadlayo madaxtooyada baynabo, mukhtaar roobow waxay ka aaminsan tahay in calan uu yahay uga daran yuhuudda. Laakiin waxay rabaan inay kala saaraan. Ma ka aaminsan yihiin inuu shaqaale hawiye yahay mukhtaar roobow? Madaxtooyada baydhabo hadda ma aaminsan tahay? Hadda maya. Weli go'aan kama gaarin. Weli macnihii waxay rabaan go'aan inay ka gaaraan marka wasaaradda uu la wareego, shaqada uu bilaabo, ya dhanku u dhacayo hadda hawiyaha uu la fafadhiyo oo in badan ay u yimaadaan, ma macnihii kuma jaangoyn go'aankooda. Wasaaraddan markuu qabsado qaabku u shaqayn doono ayay rabaan in ay ku jaangooyaan go'aankooda inuu yahay shaqaale hiraab iyo inuusan ahayn mukhtaar roobow. Balse hadda aan idinla hadlayo naaw baydhabo hadduu tago maxay ka aaminsan yihiin? Waxay ka aaminsan yihiin naaw hadda baydhabo hadduu tago baydhabo in dhib iyo qas iyo fawdo uu ku bilaabanayo, ma arkayse macnihii deganaanshaha aan la helaynin mukhtaarna uu khatar ku yahay maamulkooda, saasay u arkaan madaxtooyada baydhabo. Haddaan kula hadlayo, wa ima mukhtaar roobow ma dhihi karaan madaxtooyada baydhabo haddii gogol aa wadid imow, ma dhihi karaan keligood? Maya, go'aanka madaxtooyada baydhabo keliya male, sheekada way ka weyntahay. Madaxtooyada baydhabo haddaan ku dhahay lafta gareemanaa soo galaya, malaaqiisa xataa soo galaya, malaaq caddow oo mukhtaar roobow adeer u ah ayaa taagan, mukhtaar baydhabo kama soo degi karo. Hadda salkan taabanaa imaanta, malaaq caddow ma taqaanaa? Mukhtaar roobow adeeru u yahay naaw hadda ma ogola. Wuxuu leeyahay mukhtaar baydhabo kama soo degi karo, hadduu soo dego waa in la dilaa ama la xidhaa. Seebaa mukhtaar uu ku tegi karaa? Marka waa in ergel la diraa. Mukhtaar maxaa ka go'an? Hawiye shaqaale ma u noqonayaa? Maya, ha ka yaabin, wuu dhimanaa. Ka waa looga siinaa ma ahane, ma laga yaabo hawiye oo raba shabeellada hoose inuu goosto mukhtaar inuu dhaho haye dadkaygaan idin burburina, ha sugina digil iyo miriflow iyo soomaaliyey. Sida ay hawiye rabaanna waa kuu sheega. Hawiye ma waxay ka rabaan mukhtaar inuu baydhabo madaxweyne ka noqdo? Haddana maya, ma rabaan. Iyagu waxa ay rabaan aan kuu sheegaa, Farmaajo iyo Xasan Cali Qayre iyo Fa'aad Yaasiin 2018 mukhtaar iyagoo la heshiisa diyaaraday ugu rareen buruufiyo, mukhtaar roobow baydhabay ka dejiyeen gobolkaaga madaxweyne ka noqo xoraa tahay bay dhaheen. Markuu meesha tegey, meeshaasi Shariif Xasanaa joogay, Shariifka markuu macni inay ku saaraanay rabeen, Shariifka markuu saaray ay u xaqiiqo noqotay, warqaday kasoo dabadireen isma rashici kartid bay dhaheen, iyagoo rabay kan ay wataan lafta gareen in meesha ay geystaan. Calaashaan mukhtaar waxay u isticmaalayeen markaasi in Shariif Xasan ay meesha kaga saaraan, markay kaga saaraanna isagana joog ay dhahaan, kay wataan inay saadhaan maqaarsaarka, waana lafta gareen u ahaa. Soomaan the same. Hadda aan kula hadlayo nimanka Hiraab Action Group, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo shabaab ah, mukhtaar inuu baydhabo madaxweyne ka noqdo ama baraawe dheh ma rabaan, wallaahi oo billaahi oo tallaahi. Isla koobi waaye ciyaartii Farmaajo iyo Fa'aad Yaasiin ay sameeyeen oo Shariif Xasan mukhtaar ay ku saareen, markuu mukhtaar arkayba uu iska cararay, sidii oo kale lafta gareen doonayaan inay uga saaraan. Iyagu madaxweynahooda way wataan, haddana kuu sheegaa laba nin bay wataan, kuwa kaloo dhan way kasoo tageen. Jawaari way ka tageen, Farkeeti way ka tageen, Ibraahim Macalinuura way ka tageen, waxaasoo dhan waa laga tegey, Yuusuf Xasan Mursal, waxaas ma jiraan. Labada nin ay wataan waa nin la yiraahdo nin dhallinyaro ah, aqoon leh, digil iyo mirifelinimada ay ku weyn tahay, oo dhiig leh, oo la yiraahdo Senator Xuseen Sheekh Maxamed, oo agaasimaha
madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed ah koow oo UDB-na ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka labaadna waa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Marka labadooda la isu barbardhigana, Xasan Sheekh baydhabo wuxuu la rabaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ninka loo xataa Xuseen Sheekh Maxamuud hadhowdii hadday doorasho baydhabo ay ka dhacdaba waxay rabaan in Senator Xuseen Gadaal ay u siibaan. ninka la rabo baydhabo in la geeyo waa Shariif Xasan Sheekh Aadan waay. ama hurud ama soo jeed. Mukhtaar marka maxay ka rabaan? Mukhtaar waxay ka rabaan in lafta gareen ay ku saaraan. mar hadday ku saaraan kay rabeen ay geysan karaan isagana intuusan fuulin ama way dilayaan hadday xiraan buu nasiib leeyahay. haddii sidii daraad farmaajo uu usoo afduubay nasiib buu leeyahay Mukhtaar. hadda tookadan shabaab iyo damu jadiid waxay ku heshiiyeen in la dilo Mukhtaar. weliba maxaa loo daahinayaa bay leeyihiin shabaabka. damu jadiidna waxay rabtaa qorshahan hadda aan kuu sheegayo ku saaridda lafta gareen. se lafta gareen ma laga saari karaa baydhabo iyadana hawl kale waa. tan ugu daran waa middaas. ma laga saari karaa? haa maya. haddii Xasan Sheekh Maxamuud haddii sababa uu ka dego Abi Axmed uu la heshiiyo si la mid ah sida Uhuru Kenyatta uu ula heshiiyey oo kale lafta gareen waa laga saari karaa baydhabo. xabadna kama dhacayse Itoobiyaankii Shariif Xasan shalay iska bax yiri ayaa ayuunbaa baydhabo jooge kuwaas unbaa hadday Xasan Sheekh ay wada shaqeeyaan iska bax dhahay saaxiibo. lafta gareen oo iska qulqul. laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya ma la heshiin karaa. this is the point. Itoobiya oo hadda heshiis ay galeen lafta gareen oo heshiiska loo saxiixay uu yahay ciidamada inay soo galaan jubbooyinka Gedo, Bay, Bakool iyo Hiiraan ilaa iyo Siinka dheer, Baraw iyo Marka, qofka ay rabaan ay ku dili karaan aan la iswarsanin. kay rabaan waxa loo saxay iska jir. Itoobiyaanka qofka ay rabaan ayay ku dili karaan dhulkaasi mana la warsan karo ayaa loo saxay. digilay mirif la saxay. maxay ka dhigan tahay? lafta gareen inuu dhaarsan yahay dadka dhulkooda ku soo duulay isbaarada dhiganaya inuu Itoobiyaankana ku fasaxo digil iyo miriflana uu dhammaystiru doonaya. ciyaartu way kulusha. haddaba haddii Xasan Sheekh Itoobiyaanka aanu la heshiinin daaqadaasi uusan iska soo xirin mana u malaynayo inuu la heshiin karo. waayo kanaaladan waa la soo furay 20 kanaal ku dhawaadna Xasan isagoon 100 gaarin bay ku soo socdaan. Xasan xaalkiisu ma saxna. haddii Itoobiyaanka aan loo heshiinin oo lafta gareen heshiiskan uu kula jiro uu sii ahaado lafta gareen Xasan Sheekh haduu ku taamay 10 sano inuu joogo malag unbaa qaadi karaa lafta gareen. ma ka baxay baydhabo. doorasho ma la qabanayaa? haddaan kuu sheegaa ha la qabto ama yaan la qabanin sida qorshuhu yahay Itoobiya haddii aan lafta gareen laga fujinin isagaa soo noqonaya. waxbaa ku daali. maxaan kugu dari karaa lafta gareen in Itoobiya heshiiska ay la soo gashay quwado waaweyn baa garab jooga. kuwii loo ordaayay ayaa la dhacsan hadda lafta gareen. Xasan Sheekh Maxamuud danta uu ka leeyahay dhulka Mainland Masar uu wax u fududaynayo waxaasoo dhan dantaasi asaga hadda uu idaawanayaa. dantaasi ay isku qabteen lafta gareen iyo isagu wasiirada maanya kursiga guddoomiyaha kuwaasi laabsaqiir waa. danta weyn ay isku qabteen Xasan Sheekh wuu garanayaa meeshaan ka hadlayo. lafta gareenna wuu garanayaa meeshaan ka hadlayo. lafta gareen baa ku guuleystay iyo digil iyo mirifle. Xasan waxba ma hayo. this is macnihi serious. I tell you truth.
lafta gareen baa gacanta loo geliyey kiiskaasi xasanna wuu ogyahay hadda aan idaawanayo lafta gareenna wuu ogyahay kuwa xasan la joogana way ogyihiin lafta gareen kuwa la joogana way ogyihiin waa laga adkaaday xasan qodobkaasi hoose biyaha hoostooda layska arkay gobolka shabeellaha hoos kama hadlaayo kama hadlayo wasiiro guddoomiye baarlamaan wax kalaa laysku qabtay inaan sheegana aan ii furnayn hadda laakiin sanooyin kadib haddaan nool nahay aad ogaan doontaan wa imaa mukhtaar rowow baydhabo ma iska tegi karaa hadda maya way haddii isagoo iscasilay baydhabo u aadana maya ee lafta gareen hadday heshiiyaan ma imaan karaa maya lafta gareen xataa ma goyn karo tigitaanka baydhabo mukhtaar yaa goyn karaa noo sheeg waa in kow erge ay hawsha dhammaysaa ergada marka madaxtooyada baydhabo ay la heshiiso haddana waa in ugaasyada lala heshiiyaa saxiix laga qaadaa kulli malaaqiyada iyo xataa maylan ugaasyada dheh wabarada dheh inta dhulkaasi degan waa in saxiix laga qaadaa marka ay saxiixaan saxiixaasi lafta gareen waa inuu isaguna qalin ku duugaa la qaadaa adisababa la geeyaa abi axmed la hor dhigaa dowladda federaalka etoobiya loo sheegaa oo la yidhaahdaa mukhtaar oo annaga ah oon hawiye ahayn oon urur ahayn ayaan baydhabo keenaynaa annaguna dhankeenna yahay annagaana wakaalad qaadnay waana heshiinay tig markay adisababa soo siiso markaasaa baydhabo gogosha la dhigaa inta ka horeysa I don't think so ani seriousan kaala hadla haddee xaaladda wadciga taagan way ila tahay iyo se ma ahan xataa malaaqiisa cadow waa in uu yidhaahdaa waan ogolahay lafta gareen u yidha waan ogolahay malaaqiyada oo dhan ay saxiixaan ilaan shalay iyagoo taagan hortooda lagu soo kacaysta soomaan way saxiixeen ogolahay wa imaa mukhtaar rowow baydhabo ma u degdegaya hadda maya shiikha xataa inuu madaxweyne ka noqdo maanta ma rabaa maya anaa hadda kuu sheegaayo qof madaxweyne diidaaya male laakiin hadda uma degdegsana laakiin yaa buush garaynaya mahad salaad iyo xasan sheekh maxamuud mana dhahayaan madaxweyne ma noqonaysid madaxweynaan noqonayna way dhahayaan laakiin waxay wataan shariif xasan sheekh aadan iyo senator xuseen sheekh maxamuud welibana shariif xasan waay ninka la wato oo dhammaystiri doona gobolka shabeellaha hoose horay saddex gobol u dhiibay way og yihiin mukhtaar damiirtiisii in haddii madaxweyne uu noqdo suuragal aan ahayn taaka ka mid ah gobolka shabeellaha hoose in hawiye loo gooyo inuusan ogolaanaynin inuu u dhimanaayo way ogyihiin way garanayaan laakiin shariifka wax walba u samaynaa way ogyihiin wayna tijaabiyeen that's why shariif xasan kow mukhtaar uu isku soo sawiray isagoo xabsiga ku jira gurigiis ma aragteen mise beenaan sheega that's why shariif xasan xafladii shalay lambar kow uu ka ahaa kaarkuu qaadan rabaa mukhtaar kaar macnihi wejiga mukhtaaruu ku socdaa that's why uu leeyahay mukhtaar robow dadkii dulmiyey ee dhibka u geystay ilaahay uu kula xisaabtama naashuusho waxaan soo qoray naashuusho intay ku nabto ayay nebigana kaaga horeysaa calayhi salaatu wasalaam shariif xasan baa wuxuu xaflad ka leeyahay mukhtaar hortiisii mukhtaar kuwii dhibaateeyeyna aakhira waa lagula xisaabtami doonaa kii shalay haddaan la iga dilin gobolka isagoo madaxweyne ka ah ciidamada haysta war ninkan ku wareeji awoodda la diiday haddaan la iga dilin ama la iga qaban yaa
والله ورقد الدقيدة ما سيحي نكي نائي ساقما نكي تاقير ياشا مختار روغة وهلا ججبية نهاي مركو حبسي يكون جري او المال العقد اوكال الديراي هوتيل كاس إمالا نائي ساقما بقى هم بي ناشوشو انتهي كون نبتو ايهي نارتنا كاقور وحولاي هاي هور هالله سعود هده أنا سأفينه جوجل هلا نيجو هر معني جوجلشي مختار ونهاي بوكلا كركم صناعية كان كم سنة تقارنا مركل ديلاي جود انت ها كركم سي والله كركم صدا وكلا كركم صناعية مركل إسكو صو هذا دوب ولا ماشان معنيه عقب قبيلة هذا هيسا أيه وحولي بين بين أنا جا معنيه دمبي ك دمبي إن هذا قادنا أنا جا كل هاي شريف حسم هدا الدفاعي سيد مانطي وراد موك تهي مركا اسكو سوادا دوب وحو كوراكار كام صدي قوغوشي هلا ديغو هلا يسعفي مختار او دهي ايو شلي جا كوراكار كام صدي يانا ماشا او جوغا ساحيب كيسي اندعا دي نكي بياه وبيغا شابه لدو سددك كي ايبين جيري واسوكو با يامر مهات صلاد يا حسن شيخ محمود يا هراب هوية ليه ماي هراب أكشن جروب وحاكقو أن مختار إني الدلان ألا الدلة أيار دينتا قفنا وقت جيس كمهر مرو لكن قرشود وحوي سيدي شريف حسن لوغو ساري أو كالمختار روبو مدحوينا مركو نقن ماغينا أي فرماجة أسوا أفضوبتين يتيم كيسي حسن علي غيري سيدا سيلا الدونية إني لفتا قرين كسارة حتى هذه مدى حوينة اي كتنق الهايين ويفعنان لهي هدو مختار بايدة من نوتق لها وابر ربنا بي انا قوح عن اركين ووحك ليا اسكجرة هذه مدى حوينة معني هذه نمان كهرابك هوشان مقبانا يقودهانا ويدي لها يعني that's why مختار ارجع وجود رسانة يبي دبو وقول أيهاي هل ليس عفيو محور ربع إسقى إسقى محور ربع وقت جا مركو لما هذا لفت جرن دجل إيه مريفلة إن عن مقار صار دمبل لوكينين إيه إس دورتان إسقى هلا دورتو لفت جرن هلا دورتو حاو هلا دورتو فايو هلا دورتو فامو هلا دورتو قديجو هلا دورتو عاشا هلا دورتو إبراهيم هلا دم ملي هلا دورتو ملي هلا دورتو عليه وهلا دورت الساجد دجل إميرفلا إنه حقيقيه مسير كده إنه إصدارتان سيدا داروتك أكل بونتلان سيدا ديرتو أكل سومالان ده كان إنه مسير كده يجو إليهين إنه حقيقي بس الربا نط إنه مدحوين ما أورد أيكلي تانا هوية ويكسر جدًا هوية نوع عرب نوع عربان إن قفل صارتو سيدي فرماجو مركو جوجي وقف أسارتي إنا يجونا أسار دام بيدنيا هذا هو مختار محور لكل مايا براشر مك براشر كل لكل مايا محيطاي ما تصلات إهراب باسو جوكينا شقدا انقبو شقدا واتي بيدبا بربوري إساقنا ما أقلا I tell you truth وكل منا ما أقلان دونا سؤالش عن سوي دينه إنه حوي مختار اللي بجريات بوجوجا أنت نجري بقى كسارا أنت نجري بقى كسارا أنت عاصنا معني وسهل جماعي حبسي وقد يدان أقلي مختار سدابة اللي بتبادين كرا إنك استوى إلى لا أذك أو قطرة وهذا السماء يستي هذانا إلى لا أذك وحكي وين هذا سردونك سومالي إنك هيستبوا الشباب ما تصلادوا محاضرة راسي قبو أكو فلان قرحين لورديو ننسون اسكو صحيرو ماذا أك ما شرنا أي باب بعضو أما أسكري عبد كوفكي أم بسكولات أسكري جيان قبنا هنا وتوجنا هنا إن لدو عباس راجي مكفي حية عباس راجي بصونين هبر قدر مدلين كيد دلي ومحكمة أي حكومتي الله يهدم ملا توجنا لايا ملا لايا أي رايح لوردلي مايو ماركي سي ويلكن
مسبين بان شيغايا اسلام الله واسو كوبي شيخا مدغا مسجغدان وان هيستا تلن كيدا سودا حسن شيخ يا مهد صلاه يتيم كاسنا وحي تاغين وحان كو دحنا يل This is reality ya وحان كو دحنا يل وحا انت سي غرب جوغا كو دم ان كل هين اسغا انو دينتو inu noolaado inu dhinta ay ka jecel yihiin laakiin isaga wajigiisi kaar ka dhiganaaya una soo halgamin kuwi u soo halgameyna iyo dadka jecel muqtar ee qoomiyadan maylan inta wabiyadan degtana ka bursanaaya anagu naga dhashay dhahaya idinka maxaa idinka galay dadka kale markay u yimaadaan ku dhahay adiga reer hebelaa tahay uriya mana oga isaga guduhu ku jira sidii goldow maaragtay goldowga hooyadii marka laga qaado eedadii aabihii qaba marka loo dhiibo ama ayadii maanta dhan baahi bay ku dilaysaa laakiin odaygay iska dhisee marka odayga uu soo dhow yahay aabihii uu soo dhow yahay ayay afka subag u marmarinay si odayga uu u maleeyo cunugaan maanta dhan waa la dhargiyay subagaaba afkiisa marsan bee macnihii sheekh mukhtaar qolkuu ku jiraa kuwii u soo safra diyaarad u soo raaca aragtidiisa keliya brotokoolkii waa kuwa isaga qabiilkiisa ah shalayna hala dila dhahay qaarkood kuwaasoo sababaya shiiqa in la naco oo loo naco iyaga daraaddood oo la yidhaahdo war ninkan beeshiisa lagu wacdaybe for example markalaan kugu celin madaale jagada gobolka shabeellaha hoose u waayey mukhtaar daraadiis saare shariif oo shariif xasan ilma adeer ay yihiin ama qaraabo ay yihiin baydhabaa loogu toogan gaaray bilaal markuu sariirta hoosteeda ku jiray mukhtaar lasoo garba duubay saare shariif hotel horyaal bay xaflada ku qabatay surwaal bay gashatay samshuutar baa lagu soo riday ya mukhtaar iyadoo ku haysa dibadda haddaan u soo jeesto dad baa afar sano shan sano macnihi mukhtaar u qaylinaya aniga iga reeb dad kalaa jira badan oo adinka qaarkiin idaawanaya ka midka mana ka filaysaan mana ka filaynin mana ka doonaysaan mukhtaar reebow in dhacabde meesha intuu soo istaago uu yidhaahdo anaa xukumi jiray markii la qabanayo waa wacay in dhacabde oo biyaha digilay mirifla dad ka iibin jiray haddii makrofon uu ka yidhaahdo mukhtaar reebow markii la xiraya anaa wacay waa lagu xiri rabaa ayaan dhahay adi maxaa dareemay saaxiibo waay mukhtaar kuwaanu ka mid yahayaa isdhahee maano waxaa laga yaabaa inuu in dhacadda munaafaqaynaayo uu kaarka mukhtaar gubaayo dadkiisa uu ku diraayaa suuragala ninkaana uu xishoonayo leannahu annagu waxaan ognahay mukhtaar markuu baydhabo joogay way waceen nimankan waxay ku dhaheen habar gidir annagaa wax kaa dhigayne saaxiib ma noo ogoshahay gobolka shabeellaha hoose inaad nagala tashatid wuxuu ku yidhi haddaad gobolka leedihiinna waa idinkala tashan haddaydan lahaynna kaba la-aan baa ka cararaysaan waa tii khudbadda baydhabo uu ka jeediyay uu yidhi kud iyo kir ayaan iska dhihi doonnaa kuwa khawaariijta iyo tuutaha dowladda dadkeenna ku dhacayo ku dilaayo ku kufsanayo waayo cidda tuutaha dowladda shabeellada hoose macnihii dadka deegaanka ku dhacayo oo ku kufsanaya waa hiraab marka munaafaqadda in dhacdo waad u jeeddaa marka laakiin adig muxuu ku tusaa mukhtaar baanba wacay hadda mukhtaar iyo in dhacdo way is ogaayeen meesha hadduu qabsado in dhacdo u shaqaynaya mukhtaar saasuu rabaa qalbigaaga inuu geliyo marka waxaan ula jeedaa brotokoolka sheekh mukhtaar reebow waa inay noqdaan biyomaal warkaygu waa cadya aniga waa inuu ka baxaa qowladda ama qaanadda qabiilka la qabiilaynaya hadda mukhtaar ma hadduu qabiil noqday 4 years 5 years dadkii u hadlaaya aw kuwa hadda macnihii brotokoolka xaggay jireen kuwa hadda qabiilka ka dhigaaya mukhtaar 4 years ninkan qadiyaduu xambaarsanaa xaggay ku maqnaayeen islaam allow in dhacadaha nafsadiisii 4 year xagguu jiray markii
بيمال دواقعي مختار الدوداي لبيه طبنك كوفي بنادري سيدات يا سقال دقل يا مرفله يا يا ديغان وداك جودة حتى تركي صومالي هندي صومالي عرب صومالي مركي يا أمد إلهي صومالي ده سماها جعل در يا دارو يا هويها ونكسن أي مختار الدوداين اسلام الله ان كان معني قبيل لفموها كوان هذا بروتوكول مختار بروتوكول كيسان انغو نغي انغو نغا دشاي جوفا ما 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 داي اذن انغريسو مختار روبو اسكو جوفا متين كفغو اذن ملبو اديق رير بكولا تاي مختار كفغو مدارو اديق